wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyiinta dowladda puntland ayaa maanta shaacisay horumarka ay degmooyinka puntland gaareen sannadka 2019 gaar ahaan degmooyinka ay ka socdaan mashaariicda horumarinta degmooyinka puntland ee j b l g wasaaradda oo magaalada garoow shir kula qaadatay guddoomiyaasha degmooyinka ay ka socdaan mashruuca j b l g ayaa waxaa shahaado lagu guddoonsiiyey degmooyinka kaalimaha koowaad iyo labaad ka galay hirgelinta mashruuca j b l g shirka ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha maxamed cali nuur juba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha cabdiweli mire xirsi iyo guddoomiyaasha degmooyinka uu ka socdo mashruuca j b l g agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalkii dimuqraadiyiinta dowladda puntland maxamed cali nuur juba ayaa ka warbixiyey degmooyinka kaalimaha galay iyo waxyaabaha ay ku qiimeeyeen. Maanta halkan waxaan isugu nimid in aan guddoonsiino degmooyinka shaqadii ballaarneed muddada socotay oo ay waday bidham oo fududeynaysay shaqooyinkii performance assessmentigii iyo minimum conditionkii lagu kormeerahayay degmooyinka waxqabadkooda iyo horumarka ay gaarsiisan yihiin, kaasoo lagu qiimeynayay shaqooyinkii ay ka qabanayeen degmooyinkooda, kaasoo hadda aan rabno in lagu abaalmariyo degmooyinka darajooyinka 1, 2, iyo 3 kala galay. Sagaalka degmo oo waxyaalaha ay kala keeneen waxaa ugu horeyso degmada Burtinle oo 94% keentay, 94% si la mid ah degmada Garoow iyadana waxa weye isku daraja ayay keeneen, halka degmada Boosaaso 93% ay keentay oo iyaduna ay ku xigtay labada galay kaalinka koowaad, halka degmada Qardho ay keentay 92% oo iyaduna ay kaalinka saddexaad gashay, halka Gaalkacyo oo degmada Gaalkacyo ay heshay 89% oo kaalinka afraad ay gashay, halka degmada Bandarbeyla oo iyaduna 85% ay keentay iyaduna kaalinka lixaad gashay, halka degmada Eyl oo ay keentay 82.5% ay gashay kaalinka toddobaad, halka Galdogob degmada Galdogob ay keentay 75% ay gashay kaalinka sideedaad, halka degmada Jariiban ay gashay kaalinka sagaalaad ay keentay 75%. Dhammaan degmooyinkaas waxaa lagu ogaanayay mid walbaba habka ama systemka ay u shaqaynaysay, haddii noqoto dhinaca capacity-ga iyo haddii noqoto dhinaca waxqabadka ay horumarka iyo mashaariicda ay fulinhayeen iyo meelahay ka gaareen. Guddoomiyaasha degmooyinka Boosaaso iyo Burtinle oo shirka ka hadlay ayaa ka mahadceliyey abaalmarinta ay guddoonsiisay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, isla markaana waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan horumarada ay ka sameeyeen degmooyinka ay guddoomiyaasha ka yihiin. Runaanta aad baan ugu faraxsannahay sida ku dhaceen. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aad iyo aad ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, iyo dhammaan waxgaradka iyo guddiyadii nagala shaqaynayay horumarinta magaalada Boosaaso, sababtoo ah shaqadan waa shaqo dadka reer Boosaaso ay wada qabteen, ma aha shaqo cid gooni ay qabatay. Waan ku faraxsannahay in magaaladu ay lambar 2 soo gashay iyadoo annagoo ku shaqaynayna duruufo badan oo adag. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala marka soo socota in mustawaha halka aan ka sii wadno. Insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo waxaan rajaynaynaa in aan meeshaasi meel ka sii fiican sii gaarno. Shaqaalaha dowladda hoose mar labaad iyo mar saddexaad baan aad iyo aad ugu bogaadinayaa, oo runtii aad iyo aad waa shaqaalo muujiyey karti iyo hufnaan iyo shaqo wanaag. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Cabdiweli Mire Xirsi oo shirka soo xiray ayaa bogaadiyey horumarka ay sameeyeen degmooyinka Puntland, gaar ahaana mashruuca j b l g. Waxaan leeyahay guushan intii gaadhay ee 1 iyo 2 gashay iyo 3na waa u hambalyeynayaa, intii ka hoos dhacdayna waxaan leeyahay deedadaalka inta inay ka dhiman ku dara, waa inii hambalyeynayaa 100%. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.